arday muddo 19 sano ka hor ah ka baxday dugsiga sare ee Faarax Umar oo ka mid ah dugsiyada ugu facaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa saaka soo kormeeray dugsiga sare ee Faarax Umar iyagoona mid mid u soo kormeeray fasallada kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsigaasi waxa uu goorreyntii halkaasii ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga Faarax Umar Guuleed Yuusuf Iidan isagoona maamula Guuleed ardaydan soo kormeertay dugsiga uga warbixiyay waayaha kala duwan ee uu hadda ku sugan yahay dugsiga sare ee Faarax Umar ogoreen waxaan ku soo weeyay dugsiga sare ee Faarax Umar marsida maanta lagu soo booqatay oo isugu jirtay xukuumadda oo abaar saab xigeenka gobolka Muddajeex ardaydii hore isku ka qalin jabisay oo Mustafa Ahmed Qayre iyo maxaydeen dugsiga iyo Cabdi Aasiis oo runtii u heelan inay iskuulka wixii aan u baahnay wax qabada ay nagala qabtaan iskuulka Faarax Umar oo markii koowaad ee saaka aan leeyso bedelannaan imaado aniga iyo ardayda iyo macallimiintu aan diyaar u nahay inaan sumcadii Faarax Umar weligii lahaan jiray aan mar walba soo celinno oo sidii loogu tartami jiray Faarax Umar loogu tartamo waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Mustafa Khayro oo ka mid ah ardaydii muddo 19 sano ka hor ka baxday dugsigaasi isagoona sheegay inay garab taagan yihiin maamulka dugsigaasi iyo sidoo kale ardayda dugsigaasi wax ka barata bismillaahir raxmaanir raxiim aad iyo aad u mahadsan maamule Guuleed kooxe oo runtii aan aad ugu faraxsanahay isagoo ka mid ah ardaydii ka baxday Faarax Umar in uu haddana fursad u helo inuu maamulo ka noqdo iskuulka marka waxaan leenahay Guuleed aad iyo aad baan kuu barbartaaganahay waa kula shaqeynayna waa kula dhisaynaa iskuulka insha Allah aniga iyo qada saabka iyo Dr. Suhayl iyo Cabdi Aasiis farxad gaar ah oo aad iyo aad muhiim noo ahayd inaan maanta iskuulka soo booqano waayo anigu khaasatan waxaan iskuulka ka baxay 19 sano ka hor marka inaan marar badan soo booqdo aan iskuulka ka warhayo aan ardayda la kulmo iskuulku abaalkii uu nagu lahaa inaanu celinno annagay sharaf noo tahay annagay farxad noo tahay marka xusuus aad iyo aad u qaali ah noo ahayd waxaan ula hadalay ardayda hadalkii muhiimkii ardaydan ula hadalay waan u dhiirigelinay waxaan u sheegnay inay ku kalsoonaadaan iskuulkooda waxaan uga waranay taariikhda muhiimka ee dugsigan Faarax Umar u lahaa marka aniga aad iyo aad farxad noogu ahayd runtiina waxaan rajaynayaa inay noqon maalintii u dambeysay ay noqoto markii ugu horeysay ee aan wax ku soo celinaynaa iskuulka ugu dambeyntii gudoomiye ku xigeenka gobolka Muroodijeex oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay ka go'an tahay kor u qaadista tayada dugsiga Faarax Umar runtii farxad weyn bay maanta noo ahayd inaanu soo booqano dugsiga sare ee Faarax Umar oo maamulaha uu ka yahay Guuleed Goohe oo runtii ah maamule tayo leh marka la eego iskuulladii hore iyo maamulkii uu soo qabtay dugsiga Faarax Umarna aanu dhiirri gelinno xukuumaddu siyaasad cad ayay ka leedahay horumarinta dugsiyada publicga iskuulada public ee Soomaaliland runtii gaar ahaan waliba kuwan sare waa iskuullo taariikh weyn ku leh Soomaaliland ku leh waa iskuullo heerka ay gaareen la garan karayo waa iskuul ay ka soo iskuullo ay ka soo baxeen dugsiyadii sare ee Soomaaliland intii dalka lagu soo noqday arday runtii aad iyo aad u tayo badan maanta waxaan ku wada soconay afar qof baan ku wada soconay Mustafa Khayro ladkii ugu horeeyay ahaa saaxiibkii Cabdi Aasiis xawaasho isaguna aanu isku ladahayn iyo Dr. Suhayr oo niyadana isku ladahayn Dr. Suhayr waa dhakhtarad public general medicine jaamacadda Hargeysa ka baxday PhD-dana waxay ku diyaarisay Nairobi ku diyaarisay marka runtii waa wax lagu faari karayo dugsiyada Faarax Umar ardaydii ka baxday waa xariir koosaar telefishanka madaxa banaana Star Hargeysa